way jirtaa dhibco inuu ku helay iyo weliba lacag loo aroorshay iyo inuu dadka qalbiyadooda garaabid loo garaabaya uu kasbaday, laakiin waxaa ka dambeeyey oo baabi'iyey tanaasulkii uu tanaasulay Joe Biden. Hadda waxaa tartamaya marka waa nin dembiile ah iyo lawyerkii dadka dembiga ku xaqiijin jiray prosecutor iyo felony. Soomaali badan ayaa tartan ku jirta. Waxaa ka sharaxan magaalada St. Cloud ee Soomaali badan ay degan tahay gabadhan rajadeeda cirkay usoo kacday sababtoo ah gabar inay Mareykanka doortaan wax lagu yaqaana maaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan ikhyaar iyo waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oo aan halkan kula yeelanayno Maxamuud Duliyadeyn oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, sidoo kalena ah wariye falaqeeya arrimaha siyaasadda ee Mareykanka. Waxaan ka wareysi doonaa Maxamuud Duliyadeyn macluumaadkii ugu dambeeyey ee doorashada la filayo in Mareykanka ay ka dhacdo bisha November ee soo aadan, iyo sidoo kale xogaha la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaas. Waa kuma madaxweyne ku-xigeenka uu soo xushay ama ay soo xulatay Kamala Harris, kaasi oo ay u dooratay inuu xisbigeeda matalo? Ninkaasi macluumaadka ku saabsan iyo sidoo kale Soomaalida waxa uu uga dhigan yahay, iyo sidoo kale guud ahaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee doorashada Mareykanka ayaan si gaara wareysigan diiradda ugu saari doonaa. Ugu horreyntii, Maxamuud Duliyadeyn, ku soo dhowow telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, adigoo waa si toos ugu jira aaladda Skype-ka. Marka xigtana, bal doorashada Mareykanka halkee ayay maraysaa? Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay Bashiir Cali Shire iyo weliba guud ahaan TV-ga SMS. Aad ba mahadsantihiin. Marka hore, doorashada Mareykanka waxay maraysaa dabcan istaajyadii ugu dambeeyey. Waxaa ka dhiman muddo ka yar 4 bilood xilligii doorashada lagu kala bixi lahaa oo November 5-teeda hadduu Ilaah yiraahdo lagu kala bixi doono Kamala Harris iyo sidoo kale Donald Trump, maalqabeenka madaxweynaha hore ahaa mayalka adag Donald Trump uu kula tartamayo uu doonayo inuu kusoo noqdo aqalka cadaan mar labaad. Hadda waxaa marka ugu dambeeyey doorashadeeda iyo xulashada ay xulatay qofkii running mate la noqon lahaa ama vice president madaxweyne ku-xigeenka iyada u noqon lahaa sida booska hadda iyada ay joogto ee vice president-iga dalkan Mareykanka. Waxa ayna ugu dambeyntii isku soo haray rag badan, laakiin kii Kentucky oo kale Andy Bashir, ninka Arizona senatorka ka ah ee sidoo kale Mark Kelly, waxaa kaloo sidoo kale soo haray oo dadka ku jiray adag. Marka ugu dambeysana haray shalay galabkii xalay weliba habeen barkii haray wuxuu ahaa ninka la yiraahdo governorka state-ka Pennsylvania ee magaciisa la yiraahdo Josh Shapiro oo kasoo jeeda dalkaas dhalasha ahaan Israel ama dadka Yuhuudda kasoo jeeday. Waxaa isku soo haray isaga iyo governorka Minnesota meeshaan hadda aan joogo oo aan kaala hadlaya ee Minnesota Tim Walz. Waxaana ugu dambeyntii la xushay oo xisbiga dimuqraadiga ay ku adkaysteen sida islaanta taqaanaan ee Nancy Pelosi iyo kuwa xoogga badan ee xogta badan hayo ee khabiiriinta ku ah, intuba waxay isku raaceen iyo Kamala Harris oo soo dhaweysay ra'yigaas inay doortaan ninka la yiraahdo Tim Walz oo ah governorka gobolkan aan haddiina kala hadlayo ee Minnesota, ninkaasoo ilaa iyo 6 jeer soo noqday Congress booska xildhibaanka federaalka ee aqalka hoose ee booska ilhaan ay ku fadhida oo kale ah, 6 jeera lasoo doortay. Wuxuu marka xaqiijiyey 12 sano inuu baarlamaanka kusoo jiro. Intaas waxaa uga horreeyey wuxuu ahaa macalin hore oo high schoolka, wuxuu sidoo kale ahaa veteran dhinaca military-ga, sidoo kale kubaddan xoogga badan ee footballka loo yaqaano maaha tan cagta ee soccerka aan annagoo dhaqano, balse midda raggan garbaha waaweyn ay dheelaan ayuu coachka ahaan jiray in badan. Waa nin history leh, wax badanna la yaqaan, cadaana kana soo jeedo hadduu Ilaahay ku roon yahay kasoo jeedo xaafad cadaana, xaafadaasoo weliba dadka conservative-ka ah ee republicanka badan ay degan yihiin kuna guuleystay inay asaga soo doortaan asagoo dimuqraadi ah. Marka waana dimuqraadi, codkooda inuu helana wuu xaqiijiyey. Waxaa lagu yaqaanaa sumcad iyo khibrad. Loolanka, sida aad sheegtay meel adigu marayaa, waxaa harana waa bilo aad u yar. Loolanka u dhexeeya waa Donald Trump iyo Kamala Harris, yaa la isdhihi karaa hadda waa uu hogaaminayaa? Wallaahi, doorashadeeda ay xulatay hadda vice president-iga la sugayey weli lama dhihi karo qofkaasa rayn doono, laakiin ayada qiimeynteedii kor ayay usoo kacday.
Donald Trump qiimeyntii sana hoos ayay u sii socotaa. Taasa waxay isu keenkeenaysaa hadda 50-50 inay noqyihiin oo aad ay isugu dhow yihiin. Marka waxay ku aadan tahay xulashada ay xulato ninkan hadda ay xulatay kadib dadku say u taageeraan, maadaama laga baqayay laba qof oo kasoo jeeda communityga yar ee dadka loo yaqaano dadka laga tirada badan yahay iyadoo madow ah, iyo ninka cadcadaa ee Josh Shapiro oo kasoo jeeda dadka Yahuudda inay soo baxaana laga baqay. Hadday saa soo bixi lahayd dhaawac weyn baa gaari lahaa, laakiin nin cadaan ah, oday ah, khibrad leh, dadka dalkan u badan ee dadka tirada badan kasoo jeeda beeraley ah, Donald Trump challenge garan karo dhinaca cadaanka iyo waxyaabaha uu ku faanaya uu leeyahay Mareykan, make America great again oo kale maaga waxaa la dhaho America in dib loogu soo celiyo gacanta dadka cadaa, kamaysan tanaasulin, kamaysan ildoofin, maysan arrintaas hoos u dhigin, balse way soo celisay oo waxay tiri maadaama dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin meeshaan. Sidaas daraaddeed way isu soo dhawaadeen. Maanta lama dhihi karo qofkaasaa guuleysanaya, laakiin qiyaas ahaanta gabadhaan rajadeeda cirkay usoo kacday, sababtoo ah gabar inay Mareykanka doortaan wax lagu yaqaana maaha. Hillary Clinton oo iyada ka cadaan ahayd, ka tira badnayd madaxweyne hore soo qabay, secretary of state ama wasiirka arrimaha dibadda dalkan Mareykanka ahaa, waxaasoo dhan isku darsatay ayuu Donald Trump hadda ka hor ka raayay. Inkastoo markaas uusan dembiile ahayn, hadda waxaa tartamaya marka waa nin dembiile ah iyo lawyerkii dadkii dembiga ku xaqiijin jiray prosecutor iyo felony ama criminal lawyer ayaa tartamaya oo dood la isugu keeni doonaa. Lawyerkii dhammaa ee dadka ku xaqiijin jiray dembiyada ay galaan ee qareenka ahaa iyo nin dembiile ah oo xaq u leh in la soo istaajiyo maxkamad horena loo soo istaajiyey ayaa stageka isugu imaanaya, kursiga ugu sarreeya dalka Mareykanka ku tartamaya. Leeyahay Donald Trump dhowaan dhaawacii yaraa ee dhigta ka gaaray dhibco siyaasadeed uu ku helay, taageerayaal uusan hore u haysan ayuuna ku sii helay, taasi bal iyada ma jirtaa? Way jirtaa dhibco inuu ku helay iyo weliba lacag loo aroorshay iyo inuu dadka qalbiyadooda garaabid loo garaabaya uu kasbaday, laakiin waxaa ka dambeeyey oo baabi'iyey tanaasulkii uu tanaasulay Joe Biden oo uu ku wareejiyey gabadha ayaa news ahaan iyo layaab ahaan iyo ka sheekeyn iyo miidiyaha inay qabsado warkii kaasaa ka dambeeyey. Marka qolyahan dimuqraadiga siyaasadda aadna u yaqaanaan wayna uga fakaraan odagii maadaama ay dhaheen fariiso, gabadhna ay dhaheen ku orod tigidka adigu, arrintaasaa xoogaha laftirkeedii balansi garaysay. Wax walbo garaabid ah iyo garasho loo garan lahaa oo loogu taageeri lahaa oo loogu soo dhoweyn lahaa waxaa qarisay newskaas ka dambeeyey ee in gabar ay ordayso madow ah looyarada wax badan soo shaqaysay vice president ahayd oo halkan inay soo gaarto aysan sahlanayn, sidaas daraaddeed baa qarinayso waxa soo gaarana wax badan ma ahayn. Anadu kaalin intee la egay ku leedahay doorashadan, labada dhinac ee loolamahaya marka la fiiriyasa Soomaalida keebaa u roon haddii uu xukunka qabto? Soomaalida labadoodaba laba dhinac bay ka eegaan. Hadda shirkii ugu dambeeyey imaamiyada ee aan galnay maalinkii xadda ahayd u dambeysay magaalada St. Cloud aan ku galnay oo kale, imaamiyada miiska waxay la imaadeen dood ah ayagoo kala jaban, inkastoo kuwa dimuqraadiga dhinacooda u janjeera ay badnaayeen, haddana xisbiga Republicanka waxay ku guuleysanayaan ayaamahan dambe ay soo caddaynayaan inay dadka helaan iyaga oo dadka u sheegayo wax dhagahooda inay maqlaan ay doonayaan, oo ah in ay u suubinayaan waxbarashada Joyce Education. Waxay dhahaan Education Joyce-ka wuxuu keenayaa in ardadii aan loo dhigin waxyaabaha xunxun ee liito ee lagaroonida iyo waxyaaba badan ay u badan tahay oo dalkan aad looga hadalhayo. Marka waxaa soo baxay, waa ogeyd Imaam Cabdirasaaq Ducaale inuu daba taagnaa Donald Trump maalin dhaweyd oo gadaashiisa kasoo muuqday isagoo koofiyadiisa haysto, inkastoo uu masaajidkiisa ku yaallo xero Republican oo Grand Fox meel la dhahaa. Haddana doodu way soo badanaysay, Republicanku way soo xoogaysanayeen muslimiinta dhexdooda. Taariikhda hadda akhrisana, wixii Bush ka horreeyay muslimiinta waxay u codayn jireen Republicanka, waxay bilaabeen xilligii dagaalka Ciraaq oo Bush la galay, uu galay Ciraaq, Afghanistan, waxyaabaha noocaasay muslimiinta in badan oo kamid xanaaqeen. Xataa Bush 4-6 sano oo hore muslimiinta asay u codayeen, balse 4-6 sanee dambe marka ay dhacday 11-kii September dacwadii weyneed ay dhacday dagaalka Ciraaq ee lagu qaaday,
أفغانستان أو لقالي ضد بنا مسلمين أو عريري قالي السرع حولاده وين يميل أبوه وين يجنعسيه وين لحري وحبرش دعوذي الحرمين تيجوا ضد بدن أي ودين أو ملا بدن كتيري كتير لصاعف كتيري دبعتوا إنه عاصم ملك المسلمين تي قاعدي أفرت سنة قدام بيسي ويكوا عدين أو سكر أي واحد أبنا يندد على العلينين حد أنا مركو صاع قلينين مدوة أو هذا الأوك حديد أوك وضدك قنعين أوك أو حكاه الله أوك وضدك أوك دن وحب العوطي يدنا إن لنا عن لوسو ورقة ديمقراطية مارك الريليشن شيب كبا يحرير كمسلمين تي ديمقراطية وحر أسي تيري تيري ما هين إيوا وحكو بلاو دي دقال كي العراق يود عددي وينيد يوم حيات نين مدو وضادك او اك او دو دا يو قريه هو دي عافمات كو دا يو نقاله هو دي عيرت يو حيا عنو عاس إنو حوچين اي مركو صو قلي ايا لنا عن لوسو وعدي حدا مركو حاسو نغضي عرقتي دي هوري marka iskuuladii la keyri waxay xumaaba lagu baraya ilmaha ee qoronka heeda laba nin inay iskuursan karaan laba nag inay iskuursan karaan waxyaabo noocaas ah ba waxa keentay aragtida marka in la doho ah republicanka ayaa anaga value ahaan qiyamka dhinaceeda nala wadaago inay waxaan diidan sidaas daraadeed dhinacooda oo codeynayna and that is why imaamku u daba taagnaa Donald Trump oo la yaqaan dadka naciib soo ah and marka لأن عاس ريبوبليكان كويس وحوب بدنعين مرة مرة كذا لكن قبل كان من الصوت حدا وحوس أريد أيوة الله بقى ضبط قطب كديمقراطي ديمقراطي اللي حناي اللي هوس اللي حناي من عار ريبوبليكان كو هي uncommitted voters كي كو عضي عد كذا ده هي أنا قوم عضين إنه بايدن وحاب بابين هوس أريد أيوة الله بقى ضبط إن بايدن أصلا محبين أوردين أو قبل دي كهوس يصير أوكي كو الله أذكر تيم وارس، غوفرنر كمينيسوتا، إلى دورتي ليفتر كيسة. تذكر حتى فلسطين ودودا يي وقيلنا يي إلىها أن كميتر بان هاي ليفتر كذا طيب بدنا كميدا. وحقوقنا عدوان عن مرة دو غوفرنر كصاحب كان دقي مجال ذي مثل دقي قبل كان نما ويعي. أنا وعذيننا أيق عن وعذيننا بيكون ريتوين بدنا ووين وحلال بدنا إني هي الكران. وكرس وقع كرس معدة هذا ما دام ميسك أي فريسان كرانو نني قانون واشنطن أو فريسان أيه عرنت سوي كيني سامرك إن ضدك عرسنا عرض هذا أي كرسونته وحرب بص أي فوشية كرسوني وأجرت قبل قبل دين تاجنا هاي مركا اللي جت جو إلهان عمر أو كونغرس كمريكا يدو أشرح عن مركا سو أمريكا لو ترتم كوجرتا مجرتا Somali badan ayaa tartan ku jirta waxa ka sharaxan magaalada Saint Cloud ee Somali badan ay degan tahay oo waliba Somali dad cusub ah oo dan ku cusub ay u badan yihiin waxa tartamaya yarna dhaw Cabdi Daysani oo tartamaya representative ama xildhibaanka gobolka waa booska ay fadhiday tusaale hadaba ay Maxamuud Nuur fadhiyo oo kale ama Samakaab oo fadhiyo oo kale ama ay hadda wardayso aan Caam Maxamed ama aan Caam Maxamuud ay wardayso oo sidoo kale boosaskaas oo kala waa 14A oo Central Minnesota Minnesota dhexbartankeeda meesha ah ee St. Cloud magaalada ay ku taalo Soomaali badan ay degan yihiin ka buuxaan waxa uu dayay Cabdi Daysane Cabdi Daysane wuxuu isku dayay inuu kismaayo iyo dhinacaas ka soo galo baarlamaanka hadda Xasan Sheekh Maxamed markii la dooranayay balse asaga iyo Axmed Madobe ayaan heshiinin kadibna intuu u soo noqday wuxuuna halkan hadda ka tartamaya booskaas rajadiisana ma xuma maadaama districtigii ama meeshii la deganaa degmadii uu bedelay tirakoobkii u dambeeyay ee la sameeyey dad badan oo Soomaali ah meeshii ay deganaayeen ayaa lagu soo daray inkastoo ay in large tahay oo sida weyn oo badan loo tirayo haddana ninkaas wuxuu leeyahay rajo uu tartamaya waxa tartamaysa booskii ay ka fariisatay ay tiri ama ay shaacisay inaysan u tartamayn Hodan Xasan oo gobolkan xilibanadiisa kamid ahayd gabar kale oo Soomaali ah oo aan Caam Maxamuud la dhaho ayaa tartamaysa oo ku dhalatay Mareykanka 2035 sano jirta waxa ay ka hadlaysaa og dhinaca caafimaadka aad u dardargelin jirto in badan ka soo shaqeysay luqadda Ingiriiska ah fluently ugu hadasho maadaama ay waddankan ku dhalatay sidoo kalena luqadda Soomaaliga iyo sidoo kale ku hadasho dadka Soomaalidaana ku xiran marka dad badan oo noocaas oo tartamaya jira waxa kamid ah Yusuf Haaji oo tartamaya commissioner Burnsville meshana Yusuf Haaji waa nin la garanayo hadda ka hor meelo badan oo tartamay
Soomaali badan ayaa tartamaysa laakiin kulligood waxay ku tartamayaan magaca dimuqraadiga iyo tigidkooda. Ma jiro qof ka tartamaya dhinaca republicanka ama qaybtaas hadda soo kacaysa, sababtoo ah waxaa lagu xantaa in miiskooda korkooda aysan joogin qof lasoo doortay. Shalay mar aan waraysi ka qaaday ninka David Hand la dhaho, ah Minnesota G O B chairman, ninka ugu sarreeya Minnesota oo dhan xisbigaas republicanka, shalay bay ahayd markii aan wareysanayay, wuxuuna ii sheegay inay doonayaan dad Soomaali ah cawdhisaan. Oo aniga laftirkayga uu ila hadlo ugu yidhi, haddaa isa soo sharaxdo si fiican ayaan kugu taageeraynaaye boos raadso, inkastoo anigu aanan ku jirin dalkan Maraykanka boos inaan isu sharxa marno. Way gartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa Maxamuuduliyadayn oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Arrimaha Maraykanka ayuu ka hadlaa. Wareysi ayaan caawa halkan kula yeelanay la xiriira doorashada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay. Maxamuudow, aad iyo aad aan kuugu mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay iyo wareysiga aan ka qaan. Bashiir Cali Shire, SMS TV, aad ayaa mahadsan tihiin waxyaabaha badan ee wanaagsan ee aad haysaan. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma. Malaayiin jeer waan u mahadcelinaynaa mar kale. Kaasina wuxuu ahaa Maxamuuduliyadayn oo ah wariye Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan ka wareysanaynaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada la filayo in November ay ka dhacdo dalkaasi Maraykanka oo haatan si weyn loogu diyaar garoobayo. Waxaan sidoo kale xog ka qaadanaynay ku aadan ninka ay Kamala Harris u soo magacaabatay inuu u tartamo ku-xigeenkeeda, kaasi oo Soomaalidu ay si aada u taqaano. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay wixii macluumaad ee ku soo kordhay guud ahaan wararka doorashada Maraykanka la xiriirana waan idiin soo gudbi doonaa. Maxamuudow, mar kale waa ku mahadcelinaynaa. Shukran.